assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal ama dhegeystayaal dhammaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijkeenii saraaca af soomaaliga oo alaaba ka barateen saddexda galabnimo iminka arbaca kasta telefishinkan caalamiga ahee somali channel. Waxaaynu maanta haddaba soo qaadanaynaa maalintii hore waxaynu wadnay aynu ku jirnay heesihii qormooyinkoodu laba shubka ahaa marshub baynu soo aragnay. Sian horeydi ku sheegay waxaan ku yiri waxaan idin hadii ilaahay yiraahdo waxaan idin sheegay in magaxeesaha uu sameeyo ibraahinka la yiraahdo macaan abwaanka la yiraahdo ibraahim maxamed hadraawi in uu maxamed ibraahim warsame hadraawi uu magaranaysaa heesihiisu inay yihiin heesahan qurmadoodu ay laba shub leedahay. Waxaynu maraynay markaas aynu barnaamijka weyra dedejino oo arrin yaro kale markaa dhuutan aan idin sheegi doono oo barnaamijkeenu markaa intuu heesta iska gabagabeyno wixii kale ilaahay inuu qadaro insha allahu tacala aynu geli doono ayaa waxaynu maraynay soo baxa soorihii iyo laba bogoleyntii maa noqon bestayo bacadkii ma dheelimin. Waxa aynu soo wadnaa waxa ay tahay bal haddaynaynu egno oo aynu ku jirnay inaynu iswaafajino idinka iyo anagu iminka aynu isla fahano awal anuun baa wax sheegi jiray laakiin idinka iyo inagu inaynu isla fahano wixii aan sheegayay waxaa taqaanin in isla yimaadaan ilaa haddana alxamdulillah si fiican ma socotaa. bal waxaan markaa doonayaa iminkana inaan idiin sheego heestii intii ka hadhay oo aynu sii wadno soo gala boqolkii anakoo barwaaqo. markaa muxuu ku jiray? wuxuu ku jiray weli ambabixi uu kasoo ambabaxay beledweyne isagoo usoo socda beledwe usoo socda banaadir geli mayna heesta iyo sharaxaadeeda iyo macnaha dee waa wada haysaan laakiin bal hadda inaynu eegno gedgadoonkeeda iyo gaalabaha hadiyo jeer. wuxuu yidhi markaa sow gala boqolkii waa qormadii yarid fulitaankeedii inkastoo iminka markay sowdani ay badan tahay ay hadiyo jeer noqonayso qormo bilow waxaynu qaadanaynaa magac cusub run ahaantii mar haddaynu qormo bilow isla garanay ama qalacad bilow isla garanay waxaynu qaadanaynaa wax la yidhaahdo macal qabad oo waa la macal qabanaya dee waa halkii ugu horreysay sow gala boqolkii wax macal qabadkii anakoo barwaaqiyo waa naaxyihii meel baad la joogno waa waxweyn cudeeyihii tumaynayna beerreysa umaan baraarugin oo ah meel baad la joogno cudeeyihiiya maya waxweyaan soo gala boqolkii oo ahaa macal qabadkii anakoo barwaaqaho meel barwaaqa aad joogno waa naaxyihii anakoo barwaaqiyo meel baad la joogno waa kaba naaxyihii tumanayna waxaan marka la tumanayaa waxweyaan markii barwaaqadaa la galay wixii la tumanaya waa cudeeyihii soomaan baraarugin. okay, qurmada way sii shubmaysaa markaa maaha qurmo kaloo bilaabmaysaa. qurmadani maxay leedahay ku bilaabmaysaa? saw ereyga waxaan ku yihi istuultaaga waa haysaa iminka kulley macnihiisa oo daweegii hore waa naga idiin sheegay idinku yihi inta uu saw isticmaalayo iyo bal hadda ereyga istuultaaga ma rabo inaan idiin sheega laakiin waxay weeyaan inaad istuultaagtaan iyo wixii aad ka soo saarteen telefishinka hadhowta telefoonada ayaa idin markaa noogu soo sheegi doontaan bal ciddiinii fahantay saw ciddii sowd fahantay marka wuxuu yihi saw gala boqolkii anakoo barwaaqo meel baad la joogno tumanayna beerrey hee sow maan baraarugin sow buu maraya sow gala boqolkii iminkana wuxuu yihi sow maan marna waxay ahayd sow caadi marka wuxuu yihi sow maan haye iyadoo sii shubanta wuxuu yihi riya beena weeye sow baa la daymi baabuur lalaayo haad baad la moodo fananayo buur dheer isma odhan ka boodo nafta sowma biimayn. waxaad arkaysaa halkani inay tahay kow laba saddex afar shan lix toddoba tanna waa toddoba riya beena weeye waa macal qabadkii hee sow baaladaymihii buu markaa ku bilaabayaa baaladaymoodkii aan baaladaymaynayo naaxyihii iyo baabuur rolayo kaaba naaxyihii hee haad baa markaa la moodaya haad baa la moodo oo cudeeyihiiya fananaaya buur dheer kaba cudeeyey baabuurkan haadka la mooday ayaa fananaya buur dheer markan waa kaba cudeeyihii isma odhan ka bood waa dhigihii siday caadigiin ahaan jirtay mar hadday toddoba noqotay nafta sowma biimayn oo qormo xirkiya maxaa xigaya markaa olreedi dee waa riyadii uu riyooday isagoo baabuurku ulalayuu isleeyahay ka bood waxweyaan riyadaasi waa riyo bili aadan maaha riyo dhabu dhacday oo markan waxa isqabanaya laba halkaa waxaynu soo baranaya wixii kale waxaynu nimur awaal iyo mala awaal
هذا فرصة يمن أول يمن أول بينوندي إما كم من أول ما أونين ترياضي سو بودي ما لكن وان السماين يرياضا يعني إنه بدأ أركاس أو صباح صور وكشري نجمع سما هي وحكلويري صباح صور هي اللي بقولين تي ما نقوم بس تي بعد كمان ندير ما سو قال بقول كيمر كل كامري وحوري تمني نبهري سو ما برارون وبرارجوي مركان مركاوي حو كوشة كيني يسوقو برارجوي أوري كسر توصي مركان من أول ما هو من أول لكن محل أزندهني أنت وحو أزندهني هاي ما من أول مركاوي حنا قلنا يا أخي بيني ويا سو بالضيمه مركا بابور كان يسوقو يسلك كبود ونبو هذانا ما جرنا صحيح ونفط بيمه مركان يسوقو برارجوي حو كعش كيني يا أنت هاي ركوري يضيون يسلي هاي قال أردايا مالو حكولي برواقا كوريوني يبكويزي سو قال بقول كي انا كو برواق ميل بعد تشغنو تمني لي بريس ومن برارغين بوري ماركا اوريني و كو شيغاي ماركا نو برارغاي وحالو كوريوني هدراو و شيغاي دي و وخي ني يدي انا كو برواق تمني لي بريبان كوريودا ماركا نو تاغرانا انو كوريودا ايغو ميل برواق توغو تمني لي بري دي بيري تمر ايو عيار ايو قبدي مقران ساي ايو وضع عياريان حدي او كور يوضي حتى نموحو مركن وسو برارغو كوري بابو رلا ايو فنال ايو بور اسمو ريكو بودو نفتا سو ما بيمين بل حد او فير سو استول تاك هالكانا لبدا هماك اسم قبان ايان وايو مرنا وحكو شاك وحكو يوني امكان وحكو لي حدنا اين في بين ويي ما مركن دبو برارغو ايو حدنا قلع hurdada mamarka horu labada riyo ku wada riyoonay waayey markii hore wuxuu yidhi soo gala baqoolkii annako barwaaqo meel baad la joogno tumeenina beere soo man baraarun hadii uu hadaba inay meel baad la joogano tumeenina beereedii uu ku baraarugay oo uu soo baraarugay riyadan uu imika galay waa maxay la waa soo baraarugay wixii uu ku riyoonayay uu dabeedna inoo sheegay hadaba maxaa riyo beena weeye keenay سو بالطيمه بابور لا أيه هاد بالمودو فنا لا أيه بور لرسمه ولا كبودو نفط سو ما بيمين مركن خي بينه ويه خي دي ببينه ده وارهم مرمر ما يدخلون قطع لكن خي بيوش ولا سيد عادية سو بالطيمه أم بالديمون أيه ما مركن وبرالوجي وخي دي بين تعيد كرياضي ده اللي مركب بين بهدو قالوا سعره هي سقط ثمن أيه بير بيرينه وكرياضي ما مركز أيه خي ده نتيمين وأتكلم يعني أنا أفكر يا مركع واي أبوان كيسني بعد جرنا أي فلسفة دي معناها كوستر لكن أنا أقول عقل جاي جواحنا استري مركو أنت كل يدو برالوجي بيقول أحرية بيني شكتور هي بيني ويا شو بالطي مه يسدي ديك وأنت كلي أي كقروح بدن تاينا أو أركي ريالي ومعن سنة يسوع بيري تمر أي مركو أركي قاعد جم أرد أي يسدي ولا كبود نفط بيمد دمير خلاص شو تمر كاسيس وقاعد إنه ريون أي وهكا ويوحى هنين ده شكير ومعان وكل يوم يو سيدا منام أول كأنه قلنا يسعنا وسيدا هما جنبا مركا وحسوا كل عبرية إلا أنو عقل يهدر ومركو سمين يكو مترو لكن وسيدا وهما جنبك إسوا كل عبرين في يوم يو مركو صوت وصينا أركينو شو شو يجو كل يوم يو شو يجو كسر برارجي أيه كل دوانا تبينو حسوا وعم حي على ويا مرمر بعض يقول في يوم عن سنة يوم عن سنة يتقع يسعى مثلا كيساينا ميل لا إسكت شو كتب مثلا سأحي أهي كوك علي رياضة هذه مركا ما بابور كبك بود بيسريو دع على دي أما ما جنا سوا إيه وسيدا سهما سوق كان عبرية نبي نادر تجوا ومركب مركب بنادر تجي بلد وين الله يستو وحنا حيلا بابي نبي نادر تجوا بلد وين الله يستو وحنا حيلا بابي وقول واحد بهالير صدحه مركب أني بنادر تجوا بلد وين الله يستو عدي وين مركب ناحية ما إيمانية مركب صدحتها ومع القبض عدي يو قرب حركي بلد وين الله يستو وحنا حيلا بابي مركب الباب كاسي واحد وين ده كفلان لما صوب بابين إسقى لا مركي النقطة وفالكاب فالكاب كاسينا وح وين كابا يا فالكا أو أه بابستي مركا إدي ماي بابين إسقى تعال بالو صوب بابي ويه معنيه دو ما هتي فالكا هيدا أنا وقاضنينا وحنا هاي لا بابي أني باب بلد وين اللوجو صوب حلو حمر تجي يميه معنيه دو يعني
لكن نين سيلون لجاجا صور كبير بلد وينه أو أي كوس عطية لجاجا صور برقبتي أو أنولي قنع أما حيسب رنبان هي بلية ما هتي فلك مركع صوب هذي دونكي ولي بقى في سمانه هدي أي نحط بالله بس أكدر نقل عدي هري qormadii hore waxa noqonaysa nin banaadir joogo beled weyn la haysta wax weeyaan naxii waa naxii noqonaya marka markay saddexdaas oo kaliya noqoto waxaan lahayn la baabe ay hadda wad ku joojin karta nin banaadir joogo beled weyn la haysto waxaan lahayn la baabe soo baadi doonki wali baafis ma nahay labada gaar baad u dhigan karta qormana waad soo xili karta waxa la yiraahdo yaani waxa la yiraahdo isku xilka qormooyinka ومركل قرمات قرمك وحريسا ويا الله بدن قال وما سي تاجسيد مركل محيط قنيسا نبي نادر توجو إن بلد وين الله يستون ناحية هي وحنا حي الله بابي أو محيط لقو بابي شعير لقو بابي وحنا حي الله بابي صودا سيح تبا واتهن إن الله هايج معنا أنت أي إلا ما أنت صو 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 كل سو سعتي صودا وقدم بيسابل هذا سيدق العدة قرمة أكلت بسياج واتهن إن الله استل تاج استل تاج استل تاج وحوي النبي نادر تقول بلد وين هايستو حنا حي الله بابي وإن حلا وقرم حلا قرمة حلا أي الله بطن بيد إيه صو بعد دون كي ولي بافي سماني intaasina way xiran tahay bal sidee labada qalcadood hadaba imbika saw isugu xidhay ee kumu bilaabin in soo baadidoonki wala baafis ma nihin banaadir joogo balad weyn haysto waxaan lahayn la baabay mu oranino saw kumu bilaabin saw imbika waxa ay noqonaysaa kaabucdeeye waxa noqonaysaa cudeeye markan cudeeye noqonaysaa cudeeye waayo balad weyn la haysto kaabe waxaan lahayn la baabay naaxiye ka waa kaaba naaxiye saw baadidoonki وحن أودن أو هست واحد سوس عتي سعتي سعتي بي واتش عيلو بودر يني دلي بين بينو هست محب بينو جو هست مركو فرسارة مركو فرسارة أنا هست ما حين تدم بودر يني سوي شيء جس إنه كيمي إنه هذا ما هو كيمي محب إمك هذا ما إن تاير نو جو شيء جي وحاسو دم صار لعينه ولي بعد الدنيا هاي بعد الصوص ده وحدكت هاي هست دميت أي أم عاني سيء سو بعد دون كي ولي باف اسماني هنا وهل معيد كهيست كتيرة بمعنى الكلمة سو يعني بالأفير سو وحا اي نكتا امك اريقا سا اقوى بالها دوحا او لغاية نم بنادر تشوغو بلد وين الله يستو وحا نحي لبابي وقال عاد حدا وحا نقول اسامر كان مع القبض عدية ايو قرمحيد سو بعد دون كيبا مع القبض كي عديه بو ناحية كدقة يا قرم حركينا كابو كدقة يا إيادة مركة عديه إما ليسا سو بعد دون كي هي ولي بافيس ماني بيت القسيد كي أوها قرم حركي سو سيدا أي وحوحد يبالو في رسو إيسا إسو قبطي إسو سو دول تاقاني دلها مركة بل حتى إما كدب وقول نقضو حيستي أو بل حتى صوت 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 مركة سات سيدا دمين إسا معان كيدي بسيل كيدا مركة وحو قليا دا إلي كتيجي ما يميشو تشوغو بلد وين الله يو كدو قولي برواغ بير الله الله يو بلا يدا حرير مري محو ودي دعين يا بير الله يحل كي كل نولي بير الله إن أنتي يحل كي كل نولي إلي ولي وابافسه بلد وين الله يو كديك بير ترى هذا بير الله الله يو كريه سما كل نولة سيدا أفرتن إن بلد وين الله يو كديك حرب براعي بير الله الله يو كبري وحي الله مركا يكتو صد حدا قرم أمي أفرت أه ميد ول بعديه ذو محون قنايا كري برواقه وبلد وين هذا وحنا كذا ناحيه ذو محون قنايا كري برواقه أو بلد وين تي مجال ذي مركا وتشو وتجيا magisil magaaladi ba hadana muxuu leeyahay beer ee guri barwaaqo beerta raaxada xira badaale guri barwaaqo waa guri markii hore lagu barwaaqoobay balad weyn gurigi ba wuxuu noqday beerti raaxada beerti raaxada waan qortay xira badaale noqotay oo ka cudey muxuu noqonaya balaayada xireer mari markii balaayada la xireer miriyay buu guriye sama ku noolo ducadiisa guriye sama ku noolo markii wiil uu ka bari waxyaalo balaad oo fiirso balaayada xireer mari iyo ka bari waxyaalada ayuu guriye sama ku noolo u dhaxligay hadana wa saddexda magareysa ay qorma xid bal hada sidee u soo dhacayaan ay oo ka cudeyashadi maxay noqonayaan beerula allahayo beerula allahayo beerula allahayo qorma buluguna maxay noqonayaan balad weyn allahayo balad weyn allahayo balad weyn allahayo heesti halkaas ay inoo dhamaatay waxa aynu gali doona قدرير
قدر كاير كدي أما ما قرر ساي تلفون هذا هدي تلفون كل شيء رانو كله أيه وعطاني كل واحد ويان سؤاله هدي أنا ما قرر ساي يعني خد ينوه أكسر يحي أيه نويجنا بلا ينوجنا تلفون هذا هلاو السلام عليكم عليكم السلام والرحمة هل كتكتوا الله يسوى المقعة نوروي أوكي مقعة ولال نوروي من كلاس الله يا أي ولال مقعة أي شيء نمع حسن أوكي نمع محاد ولال نقلق قيب قاضي نيسا ولال أبو يقرر لي ها هرت السلام وحوش الرحي سيبوان كهلي هاي ولال برمانش كمركز طوان داوضا الله يعيسك ولال أبو نمعونا محسنت ولال ها مركا لكن أنا الصومالي مدي جن مقرتي هاي ما نقرني وانكو هلا بس الصومالي أنا وانكو هلا أوكي وانكو قرتي هاي ولا المحاد مرك لكن بنتي إذا وحوي وحنا كيا بس هذا وحش الرحيس وحش الرحيس الصومالي ما قرنا تيجي سيلا ما محوح الرحيس نمعي أبو صومالي مباشر حيا إحساها أما ما نصدر الصومالي ده إيه سيد الله سمعين وشرحينا لكن جرامر تجمعها. ما جرامر كواحد لا يرد أبسمالي لسمه هو كتيرة. ولسمه هاك أما جرامر كا كتيرة مانصدا يبيدت كان إسسار سارن إيه مانصدا يلا صوت حي. معنى دولي بمعنى هي سلية هي صدى مانص مانص كل نقطة بين شرحينا. أما جبهة هالنقطة أما هي سالنقطة أما جرار هالنقطة أما جورو هالنقطة أيه إنه واحد إنه شرحينا. لسمه أما جرامر كتيرة هي صدى يسوع هيستان الله يرد هذا لسمه هي دليلتي نعلو. ما فهمت أنا سؤال شنو قدام بيسا؟ ها ولال. مركّ أذكر ما بروفيسور بعد هاي تام على هذا الكتاب يعني أريد تعليم ترى يعني وهم حاولنا شرحه سواء تعليم ترى هاي. ولال ما بروفيسور ميه جامعي ميه سكولر ميه وهم بنا حاولين نفسه ما عند الدولة يقول دتك الواحد كله أنت جارسي مركّ وقت هاي تلان ليه هي متشرت ولاله. أيوة ما فهمت هاي. هذا مدام ولال. تس عبد جود بارك الله يلا هذا أنت هسوب يقول فلان هاي تلملي هي ولال من الدنيا نقاطه. هذا مدن ولا النمع عادي عاد بعد ما سنتي ولا خد كحجة هلو هلو السلام عليكم وانك حم هاي وقاعد تلفك هسي عادي عاد بعد نقح هاي مركب الوحي نيمك جلي دونا أو أي نسيدك دق وقلينا أرني راكله مره دينو هالكابل أي نهسة هاي أنتي نكير الدينو هي واحد ربع إنه قال له ما حي كل الدوين أنت بضعها هيستا وإنه قفك هدنا بالسويدية هسي هدي سيدن وليهين إلا إمك وحي نسوشر حين هس عيارات بحي وحي نرى أبصو مالك وحوق قيب سما ما حي وحوق قيب سما دسمه إيه دعضو دسمه إيه بانو تشيدا إيه دقن أبسمالك ودسم يدكن قود هان مركو وغو حريسا دسمه يدكن كيبا يروح إن أقيبناي دسمه واتين يروح إن قنا يا مقع مقع يال فال فالكاب فالقرقار ميلاي وحيابه عين كاها سيفتي هي حوتي مقرسة أدكي دي طبان كي قيبوض بينو النري وايه دقن كيبا ينو كتر نور دقن كي وحن يروح إن قنا يا هذا القولة هذا القولة إيا هذا القيد هذا الكي قلوغا إيا هذا الكي قلوها أيين إنو لحالكا أي نور ديجي ساقا ووحو نقونا يا إساقو مقران ساقا يميدقارا هذا الكي قيدك أيين إنو لوحو نقونا يا مركام تيح إيا ترا تيح دي واحد نقونا سامبرتي إيا مانسو مانسا دي واحد نقونا سابا ينري بات بهو واحوين بهو وابد مركو قهو لسا بهدي بي كتاي dirkeeb ay ka tahay waxaynu intii oo dhan ku soo jirnay bada heesta bada hees ciyaareedka ayaynu ku soo jirnay oo iyo dirma kala laha dirarkeedu hadda waxay noqonayaan janto maxan jira danto sayliixi ergaabawi wal dirarka ay ka sii tahay nooc loo yaqaan jiiftada oo imi ka day jiifta loo bixiyay laakiin waa hees ciyaareedkii ayaynu ku soo jirnay bal hadaba markaynu ku noqono inagu heesihi ilaa heesihi way falabadan yihiin aynu ku noqono badii hees hawleedka hees hawleedkii iyo hees ciyaareedkii aynu isku darnay hadaba maxay ku kala duwan yihiin
marka mooyaha la tumay hawsha mooyaha la tumay baynu ka soo bilownay waxaynu niri naamaroro mooyahayga fool maroodiisa ma moodid marka inantu kale tumayso gacal iyo gacal gacantay midigay alla yeey tumo ila taa kuliye marku teed muslaada alla yeey tagay een waxaynu niri hadana een badda cawska inuu markaas waxaanu cawska loo sabooldiido waqo suuq lagu geeyo sadon lagu baayo ciliya sameeyo lagu oranay waxaynu niri hoobeyhiyay haanto marka caanihi la leeyahay haanto iyada dooro door islaamada oo doobi la leeyahay sadob galabay aragtay oo dabeedada iga geegtay waxaanu soo qaadnay damo heedho hooy damo adoo laba dhoon horada laba dhoon dambeeda adoo laba dhalin dhex jooga maxaa dheesha ugu ooyday damo heedho hooy damo markaad leelateed dhaqaaqday aada dhaqaaqday haa deday dhaxanba iga duushay dhulka ii wada iftiima yacnii heesaxa badan ee noocaasa ee amaa magaranaysaa intaynu kabadaba soo qaadno aynu lulahno magaranaysaa geedba geedka u dheer laga garacayo galool marimi laaxdi yacnii war waxaanaan ku hadlaya maxay ku kala duwan yihiin maxaa lagu kala garan karaa hore waynu usoo sheegnay barnaamijyadii ka hor markii uu ila joogay saaxiibka iyo liibaan fagare wariyihii waxa aan soo sharxi jirnay bad waliba dhacdadeeda dhismaheeda iyo dheelitirkeeda ayaynu soo sharaxnay waa isxasuusinun aynu isxasuusinayno maxay ku kala duwan yihiin dadka qaar inay isweydiiyaan war maxay ku kala duwan yihiin waxan waxa ay ku kala duwan yihiin waataynu soo sheegnay bal horta sida wax loo tirinayo ama loo taxayo way ka siman yihiin qaabkii magaraysa humaagii sawir qaadashadii afsoomaali bedelkii xeerkii iyo shuruucdii caqli kadhaadhicintii shantii manawaalkii mar awaalkii mala awaalkii iyo manamawaalkii intaaba way ka siman yihiin oo waa iskaga mid maxayse ku kala duwan yihiin baynu waxay ku kala duwan yihiin dhacdada waxa la yidhaahdo waayo waxaa jira dhacdooyin khasaba in aad sidaa u samayso oo u raacdo iyo dhacdooyin iyagu leh saamaxaado meelo jiljileec laga muujiyey inaad sidaa kana ka dhigi karto kana sidaa ka dhigi karto kana sidaa ka dhigi karto ayaa jira waaye waxaynu nidhin heesta mooyaha markaynu soo qaadno hees wal oo hees ciyaareed ama ma garanaysaa hees hawleeda dhacdadeeda sida ay marayso waxa kuu sheegaysa araarta heesta si kastoy noqoto hoo balowhiye hilowle namaroro heemuraado intaas hadda balu fiirso hoobay heedhehoyhiye haanto mid waliba ereyga hoobayda ama hoobalowdaa lahay ee ugu horeysa ayay dhacdadeedu raacda oo dhacdada intaasa hayso qofka xasuusinaysa markamarka naamaroore heemuraado eegada naamaroore heemuraado isjawaabidaas baa waxay qofkii u keenaysaa in uu wixii u gole kafuulaya ama uu tirinayo inuu sidaa u raaco mooyahayga heemuraado eeg way u haynaysaa mooyahayga haamuraado eeg waxay unasaa naamaroore sayonsa heemuraad mooyahay haamuraad ful muruudi heem heemaroro soo ma moodid haamuraad hee haa hee haalaasi way u qabanaysaa yacni waxay u qabanaysaa baynu dhacdadii sidii ay u socotay heestu ama qaabkii loo tirinayay ama loo golo kufuulayay ama loo taxayay ma garanaysaayay baydadkan isdaba taxan markaa mid walba okay gacalooy gacalooy ayay leedahay eegada maxaa gacalooy gacalooy ay qabanaysaa gacalooy gacalooy heesta kuma jirto waa inan keliga tumaysa ciidilama joogto laakiin maxay leedahay gacalay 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 waa marka la tumayo ayaa waxa ay qabanaysaa gacantay midigay ee hadda gacalay gacalay gacantay midigay waayo waa heesaha khasabka ah ama ah ee aan iyagu lahayn felix wax lagu siiyey ma garanaysaa fududayn in lagu fududeeyo kaana intaasoo caleen baad ka dhigaysaan kaas ma laha waana halka ay geeraar ka rageyska mid yihin markaa maxay leedahay gacantii midigay alla yeyga tumo ila taakuliyo marka teedku bislaado alla yeyga tagaay sidaasay u dhacaysaa markaa gacalay gacalay baa u qabanaysa dhacdadii waayahay heese waxaa jira aanay iyagu u qabanaynin sida kabada oo kale laakiin kabadu waa maxay waxaa meeya geedba geedka geedba geedka u dheer laga garaacaya galool marimi laaxdi marka waxaad arkaysaa maaha yacni saddex bayd halkaas oo ah geedba geedka u dheer hee laga garaacayay haa galool marimi laaxdi maaha saddex bayd ee intan a ah qormo waayo kabadu waxaynu bayd uma dhacday qormay u dhacdaa geedba geedka u dheer wax macna u samayna meel waad iskaga tegaysaa laga garaacayay haddaan idhahdana maxay laga garaacay dee galool marimi laaxdi haddaan idhahdo muxuu la muray laakiin iyadu saddexdan oo iswata waayo saddexdini maaha saddex bayd oo iyagu leh dhacdo iyo dhisme iyo dheelitir isku mida maaha marka horta bal aynu eegno sida ay u kala baxayaan iyo waxa ay ku kala duwan yihiin ee markiiba aad u garanaysa marka lagu yihaahdo
مويه هيجا فول مرودي سو موجود أو بدي مويه هيجا فول مرودي سو موجود أو يعني الله يلا تمو إلى تأكل يوم مركب تيتكم بسلاط أو جعلي جعلي ومركب مويه هيجا مركب اللي تويس وإن أتصدى أو جرتا مركب سيدي بات صدى أو جرتا ليس أي نمان تجلينا أنت تنتم ببرنامجك ويا واحد نكبل لابين هذا ونط أغير نط أغير أما بيت كصومالي وحلا سمي أغير ونام مرورة هي مرادو مودي حيقة فول مرودي سوم مودي وما حقوا مو يا هاي يا وشقل دير شقل قابن شقل دير يا شقل قابن وأفرتا علينا ونطق وير أفصوم علي أفصوم علي way wax nidi nutba ka yaraanaysa oraysa shilleed iyo shibleehaase mashii haaso aan isla soo baase oo shariigo sheeydaan adabi shanti salaado shakiliga saari oo shariigo sheeydaan adabi sidoo haya dhacdada maayga ah way ka yartahay tan laakiin kaas waa af maay marka af Soomaaliga nut ugu yar waa tan way imkama ka tirsha le daya yin waa shaqal gaaban shaqal dheer shaqal gaaban shibleehaase haday mashii haaso أني إسلا شو تاسوي كيراني سادع لها أوكي مركا محي نقول إسا أفسو مالي ينط أغير إيادو لغا سمي يوا محي ومو يا هيغا فول ما رودي سو ما مو ديد مركا محي نقول إسا دعلي دي وألين دير ألين غابن ألين دير ألين غابن مركا سيدا أمقشو وح سومالي ما سوكو سو أروري محاين ورنتي هبليه سمين شرينا واتين هرا أسو شرحان وإن دي دي إمي كمي يجيبو لغيمي مغالا لتشوغ مغالا دين حرور كيبا لما تويساقو دي تومان يتكامل يالا ووحيابها لقن كيني اللي ديلي حرور تومان وإنت الله تومو أبا يراتي مجرو mishinaal keen ibadii rid qaya isagu rid qan oo ishi iyo laga soo saaray baalki iyo wixiba oo reeriyabu yaala asareenka sidii oo kale marka wax la tumaabo imi kama yaalan hablihi maasooyinka ilaa maasooyinka ragmay lahayn dumar baa laha horo waatiin soo shignay rag waxay ka soo deenay baba qalada gelimayna maanta taa laakiin wax weyn hablihi waxaan sameeyay jiray deemi ka magaalayba wada joogaan dibna inay muuye qaadato iyo tunto iyo inay heestirisa iyo waxaas imi ka waa shimeel laga tagay inaba caadi ma haba lagu oranayo mowti يا عادي سكدي يا حبايبي شريمي كو بركا وحن ولا جتجي بركا محيورن سان نامرورو بركا نيمبا حبلحن او ايمانيا سيده اي او يرا دحايسا اما قابكي او دحايسو يعني نولول مالميد كود ايا حول ول او لهيابا waxay lahayd horta bad gaar ama hees gaar bay lahayd حول ول او حبلحو قبلين حبلحنا او بدنا وانا تكينت ان حب دومركو اي كمان سبدين يهن رغا دومركو waxa اي كمان سبدين يهن رغا la iskuma hayta marka badabada loo eego way baxdi gabayga way kula wadaagaan baxdi geeraarka iyagu waa koon geeraar laba geeraar bay leeyihiin ba oo midir u yahay qasab inaad sidaa ka dhigto ragu maba laha raga waxa la siiyay fudayda badan kaana dheeray kaana gaabi laakiin ka labada wad dheeray karta waxa asa la siiyay dumarka waxa weeyaan shaqal gaaban shaqal gaaban shaqal dheer shaqal gaaban shaqal gaaban shaqal dheer dhinacnabana uga biximaysa naama ma waxa waxa way maxay gaa looy gaaloy labada qalcadood ba waxay labada dhinacba waxay noqonayaan shaqal gaaban shaqal gaaban shaqal leh marka eeg dumarkii baa kaaga adag okay heesti ciyaareed kuwi kula wadaagaan oo waa tan inay boodayaan oo mid gaar ma leh geeraarkiina labay leeyihiin halka mid bay ku dheeriyeen wax alla waxa heesa howleedkaana waxaad ka leedahay inaad adigu heestan waraabka geela oo ay kula wadaagaan kebed iyo alool iyo caws iyo maqal iyo wax xisaabaadkaasoo dhan dumarku ragga way dheeryihiin waayo hawshooda inay ku kaabi jireen isku wareysan jireen ku sheekaysan jireen waqtigan ay hawsha hayaan bay ku dili hawshay ku fududaysan jireen markaa markay labadii gabdhood mooyihii wada tumayaan de inay isla dhacaan uun maaha way ku sheekaysanayaan sheeko wal oo dhex timiba markaa mid ka mid ah waxa ahayd nin odaya wuxuu doonayaa labadan hablood inuu shukaansado guurdoon buu ahaa markaa dul meeraya hablaha raguna markay guurka doonayaan dawo saxan tagi jireen way meeri jireen sidaa dumarkuba heeri nusu noqon jireen markaa ninkani beligii hore saasaa la isugu jireen intuu ninku saa isu dhiidbo ol uu giir iska kaciya sida nimanka magaalada ay qulayn kan madow ay baar sidee waxu shukaansadaano gig intu iska dhigaabo saa isu qalajinaya dee fulxmadan anigu kala ayuu intu isu taw taagaabo saa isu geejinaya markaas ay dee ka yaabtay ninku ku dil wareegayo masay waxay u waramaysaa maroor muraa masay leedahay na maroor markaas ay tiri hey muraad markaa maxaa jiibta ah taantii heestu waa mooyahan ku dhac waa kalkaala yiraahdaa
kal konfur kalba looga yaqaan wuqooyigana wax looga yaqaan tib qoorigan wax lagu timo mooyihiina waa mooyihi marka markay kasha ama tibta intay qaada ay mooyaha ku dhufato waa jaanti namaro jik sayleedii heemuraado inta ay soo waday tani soo wadaabay leedahay marka maxay heemuraado uu ku dhacaya marka jiibtiina waxa weeyaan heemuraado haamuraado heemuraado haamuraado jaanti leesle dhacayna waa kasha ama tibta ku dhacaysa mooyaha sanqar bay bixin sana marka naamaro heemuraado mooyaha iga haamuraado heemuraado jugti iyo jaanti jaantiina waa jugtan ay kasha ama tibta ku dhacaysa mooyaha markaasay tii naamaro heemuraado masay tii mooyahaygan fool maroodi sooma moodid foolka maroodigu waa ka sida u taagan oo adaga dheer markaasay leedahay ninkeen halkan taaganay is-aluubay ee aan dhaqaaqa iyo nuuxsigaba lahaynay khatarta iska dhigay shafka saa ula soo baxay dee waa sidii fool maroodi saa u qalooca ilaa saa isumu dhuubine intuba kooriyada isku taagay buu sidaa ama qoliyar saa dabada uga qabtay buu tabtii ma garanaysaa ayay dee fool maroodiga ayuu isdhiibay oo nuuxsiba kuma jiro waxa ay weeyaan dee yacni khatar baa lahay buu leeyahay oo dee waa shukaansigii berigii berigaa hore ya imika inta la sii maadaba loonay waxaan u jiniida maanaad yaa nagu samaysatay mise waad u dhalatay waxba la is oranaya imika beeligii hore sidaas la isu shukaanjin jiray maogtay markaas waxa oranaya ay tii naamaror mooyahayga fool maroodi sooma moodid ninkan odaygaabaa laga sheekeynaya la leeyahay inaad soo fool maroodi ma moodid markaasay haddana maroro u baxaysaan leedahay naamuraado se leedahay heemaroro awr mar qooqay haamuraado oon la maagin heemuraado mowmalaysay haamuraado eeg hadda sida heeyahaad xitaas ugu dhacayso yacni awr mar qooqay oon la maagin ninkan duubta bidinaya iyo dee cawaasiibtan iyo inkaarahan ka soo muuqdayusad is leedahay maanta dee ruushka iyo maraykankiiba uu liqayaa awr mar qooqay oon la maagin mowmalaysa ila iyada awrkaa marka qooqay baa ugu khatarsan libaaxa labada magciyood ku qaadaye markaasay haddana leedahay ruub magaalo madaara mowmalaysa duub magaalo baa halkaa la yidhahdo ruub magaalona waa la yidhahda duub magaalo waa madaare maumalaysa oo daweyn ugu dul wareegaya maogti soomaahabaleedmaseleedhtehaamuraado markaa ninkan odaygii isaguna arin buu wataa isna halkana hawshii lagu jarjarayaayo lagu gaabsanaya oo wallay ka tahay markaa horta waxaa sidaa u dhaca ayaa badda mooyaha markaa maxay noqonaysaa dhacdadeedu laba hal laba hal shaqal dheer shaqal gaaban shaqal dheer shaqal gaaban dhacdadiisuba waa intaa waxay ku kala duwanaan karayaanna waa intaa marka mooyaha mar keliya la tumayana geeraarka ragga waxay nuli wuxuu yahay aleen gaaban aleen gaaban aleen dheer aleen gaaban aleen gaaban aleen dheer laakiin waxaa la siiyey jiljilaac fudayd fara badan shaqalka gaaban ee hore iyo shaqalka gaaban ee hore labadaba waa dheeraysiin kartaa laakiin waxaa laasima ka saddexaad iyo kalixaad inay dheeraadaan marka muxuu noqonayaa dhacdadiisa caadiga ahi marka ugu horeysa hal hallaba hal hallaba laakiin hal iyo halka ayo hal iyo halka waa dheerayn kartaa iyagana laakiin shaqalka saddexaad iyo ka lixaad wayna laasim dheeraadan ma gaabnaan karaan iyagu sidaasay dhacdadu iimanaysaa marka faraskayga bulaale shaqalka toddobaad hadi jeer waa xidhiidiya le-daa dambe waa xidhiidiya kugu xidhaya beytka dambe markaa waa maxay faraskayga bulaale waa bulaale siciid oo bari baan ku wadaayo biyo waa ka wallahi dhacdadaa waxa samaynayaa waxa weeyaan caleenadan kala gaaban iyo kan dheer hadi iyo jeer marka maansooyinka la tirinayo rag baa waxay yidhahdaan kow laba saddex afar shan lix oo shaqal dheer bay laba u tiriyaan ha u tirinin mar marka qaarkood flexibility yacni fudayd ahaan haddaad dhinaca u tiriso ma wada kategoriga dhacdada maansada soomaalida ma wada dabaqayo qaar buu kasoo boodaya sida tan oo kale waayo iminka caleenkaa dheer gacalooy gacalooy looy iyo looydaa dambe waa ka saddexaad iyo kalixaad shaqalkaa dheer waa inuu shaqal dheer noqdaa sidaa la ajligeed bay u noqotay dhacdadani dhacdadan shaqalkan gaabanna uu halkan gelayo kan dheerna halkan gelayo ayay dhacdadani dhacdada u noqotay markaa kan gaabanna ma dheerayn kartid kan dheerna ma gaabin kartid dhacdadan mooyaha ee gabadhu markay keliga tumayso gacantay midigey intaasi waxa weeyaan intii u qabanaysay gacalooy gacalooy gacantay midigeey allayay la tumo allayay la tumo ila taa kuliyo eeg hadda waa inay sidaa u dhacdaa sidaa la ajligeed ama ayay u noqotay dhacdadanina dhacdadan marka teedku bislaado allayay iga tagaay gabadh yara ma garanaysaa waxay ahayd raalli hada qalinkii baa dhacay
waxay ahayd gabadh malaa aad u yara gaajoonaysa in degdeg ba halka inta loolo tuma ay kaliged cuntana iska yara doonaysay markaa waxay tiri gacalo gacalo gacantii midigay Allah yeelo tumo ila taakuliyo markuu teedku bislaado Allah yeega tagay tii qof bilaadmin ila ma taakulo tuma ay ka tagi maayo wax ka siba meshay midisay adigu dawa kullay waa heesihii jawga ah ee lagu wada sheekaysanayay ee hawsha lagu soo gaabsanayay markaa aynu eegno geeraarka kan iyo magaranaysay in ragga iyo kan dumarka kan ragu markaa wuxuu leeyahay fudaydka marka maxay noqonaysa hal hal laba waana lix ilaa toddoba caleen marka waayo lix caleen oo khasab weeye caleenka toddobaad dumarku ma laha iyagu kan ma laha dumarku gacalo Allah yeelo tumo ila taakuliyo halkee buu caleenka toddobaad imanaya marka teedku bislaad ayay noqonaysaa hal hal laba hee marka teedku bislaado hee oodaasi waa xidhiidhiye moogti marka teedku bislaado waa caleenkii toddobaad hee Alla yeega tagay marka eeg markaa soo kale oo beedka hore uu macnihiisu beedkan dambe kugu xidhayo had iyo jeerna uu yahay maxay Alla yeela tuma ila taakuliyo markuu teedku bislaado cudeeyayaasha wata inta badan iyo naaxiyayaasha ayaa wata beedka toddobaad ee xidhiidhiyaha ah waa yahay waxaan nuri kabad waxa u dhacaysa iyo geed ba geed ka u dheer laga garacay golol milyo milaxdi waaye saddex dhan bayt ayaa ka hore waxa uu yahay lix caleen ka dhexina wuxuu yahay shan caleen ka kalena wuxuu yahay toddoba caleen waa shan lix toddoba waaye isagaaba caleenadiisi ay kala badan yihiin markaa muxuu leeyahay fudayd badan buu leeyahay hokaa doonto waa dheerinaysaa kaa doonto mana waad gaabinaysaa halkaa waxaa iskaga mid noqonayaan dhacdadii la caleentirinayay kowdi iyo labada haddii aad deetiin aynu ku dabaqno markaa muxuu noqonayaa geedba geedka u dheer ba hadda u fiirso saddexda kelmadood halka ay israacay waa mid walba waa shaqal dheer shaqal gaaban markaa maxay noqonayaa lix caleen oo saddexda dheer yihiin geedba geedka u dheer halka markaad maraysaa waxa mise laga garaaciyay markaas maxay noqonaysaa iyana shan caleen oo midi dheer yahay laba dheer yihiin la ga raaciyay bal hadda eeg kii hore la mid maaha geedba geedka u dheer ko ron kor u ni may no bala do fiirso waayo kuwan hore waad gaabin kartaa baan kuuli marka geedba geedka u dheer waxay heli xaleen ko ron kor u ni may no bala hadda kaas todoba noqotay laakiin maxaa ah halka kan ay saddex dheer yihiin oo geedka iyo u dheer saddex dheer yihiin iyada mayno cunni he mayno laba dheer markaa caleen dheer baa la kala jebiyey sidaa la ajligeed bay tani u noqotay toddoba caleen waayo maxay noqonaysaa markaa koronkor cunni mayno labadaasuun baa dheer iyada halka kan geedba geedka u dheer saddex ay dheer yihiin markaa waxay laba u dheeraadeen kana saddex u dheeraada kaa saddexdaa dheer baa mid la soo qaaday oo la kala jebiyey dabeedna toddoba caleen bay noqotay oo beedkaas uu noqonayaa marka maxay noqonaysaa geedba koronkor cuni mayno oo shaqal dheer baa u dambeeya koronkor cuni mayno banad oo fiirso geedba geedka u dheer shaqal dheer baa u dambeeya laga garaaciyey galool mulay mulaaxdi banad oo fiirso mid walba shaqal dheer baa u dambeeya mid walbana shaqal gaaban ama shaqal dheer baa u horeeya waynu soo sharaxnay oo ku noqon mayno oo waa barnaamijyadii hore ayaynu barnaamijyo ama laba ama saddex ku soo qaadanay oo maanta iskaga tegi mayno laakiin wax weeyaan yacni mid walba qayb walba bal hadda waxa u dhexeeya ayaynu eegayna markaad eegto iminka ta ugu daama yacni waynu sii wadaynaa laakiin ta kale iyadana aynu geli doono markaad eegto iminka caruurta oo kale hooyadu bal hadda u fiirso yacni waxay ku tusaysaa humaaga halkaa ku jira macaanaantiisa markii ay wax dhashay waxay tidhi dhammow hede hooy dhammow waa inan yar oo ay dhashay oo markaa dee cayidiya oo dee maalmo ama bilo jiray oo ooyeybay doonaysa inay aaminsiiso waa heesihii hooyada ubadka ku aaminsiin jireen iyadoo hayso markaasay leedahay dhammow waanay ammaanaysaa ammaan bil aadan la ammaano ammaan ka khatarsan lama ammaanayo maxay ku ammaanaysaa duruufihii iyo wacdigii markaa jiray wixii wax lagu ammaanayay mase waxay tidhi dhammow hede hooy dhammow inankii bay la hadlaysaa dhammow adoo laba doon horaada khasbiyan weeye heestana oo ma kala dheera mana kala gaabna waa maxay shaqal dheer waxaweyaan shaqal gaaban shaqal dheer shaqal gaaban shaqal gaaban shaqal dheer shaqal gaaban shaqal dheer shaqal gaaban weeyaan markaa maxay tidhi adoo laba doon horaada adoo laba doon dambeeda adoo laba dhalad dhex jooga adoo laba dhalad dhex jooga
maxaad dheesha ugu ooyday inankay la hadlaysaa way ammaanaysaa adoo laba dhoon horaada adoo laba dhoon dambeeda adoo laba dhalad waa iyadiiyo wadaadkeedii kamay tegin inankii bay leedahay laba dhalad baad dhex joogta adoo laba dhoon horaada oo laba dhoon dambeeda maxaad dheesha ugu ooyaysaa maxaaba kaa oohin karaba maba ooyi kartidba oo wax ku dhiba iyo wax kuusoo dhowaanaya laba dhaladna waad dhex joogtaa laba dhoon horaada laba dhoon dambeedna waa tahay markaa war duqsi kuma kori karo subxaanaka ya cadiim ammaan qof bilaadala la ammaano oo aan ceebi ku jirin ba halkaa ku jirta adoo laba dhoon horaada adoo laba dhoon dambeeda hadoo fiirso adoo laba dhalad dhex jooga maxaad dheesha ugu ooday markay tiraahday hooyanimadii gelaysaa waxay tidhi dhammo heedhahoy dhammo markaad dhalateed dhaqaaqday dhaqaaqu maaha socodkii subxaanaka ya cadiim hooyadu marka ay umulayso bal horta inay wax nool umushaaba ugu qurux badan inaniyo inan waxay ka jeceshahay ilaah si fiican ii kala keeno ubad yacni ila berigi hore kombyuter iyo iskaankan iyo waxni may jirine waxni ma nool yahay ma dhintay ma bakhti baa dhali waxbaa hooyada ka guuxi jiray hooyo unbaana tan dareemaysa anigu sidan u dareemaya waxaa kasii hooyadii berigaa noolayd iskaankan iyo ultrasoundkan iyo waxaan aanay jirin nooleyd waxa ay dareemi jirtay bal hadda halkan uga fiirso markaad dhalateed dhaqaaqday aan arkay inaad nooshahay subxaanaka ya cadiim waxyaabaa hooyada ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay bay kamid tahay maogta inay aabbaha saddex jeer ka fadli badantay markaad dhalateed dhaqaaqday bal ereygaa markaad isdul taagto nuwal oo maanta nool oo ubad lihi inay ilma ka timaado u mooyaane yacni waa yacni bal ka waran shaksiyadan sagaal bilood uurka ku siday aan ogeyn waxaan inuu nool yahay cilmi u lahayn ee dhaqaaqaasin ku yara dareemaysay laakiin yacni markaad dhalateed dhaqaaqday ee dhaqdhaqaaq samaysay inta soo baxay la yidhi waa nool yahay maxaa ku xiga wuu nool yahay waa inan ama waa gabadh wuu nool yahayda rabbiga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa waxaweye nimcooyinka uu ilaahay inugu manaysta haddeenu aadamaha nahay marka waa inaynu nahnaa waa dee magaranaysa yani nimcooyinka waa inaad ku faantaa oo mahad ka celisaa walan shakartum lanazidanakum tii magaranaysa yacni waa inaynu ku shukrinaa ku shukrinaa siuu ilaahay inuu nagu soo siyaadiyey wanaagga marka waxa weeyaan markaad dhalateed dhaqaaqday hee dedey dhaxan ba iga duushay jilaca yacni layidhi wuu nool yahay dhulka ayuu wada iftiimay ee layidhi waa inaan baladaw fiirsa wuu dhaqaaqo wuu nool yahay dhaxantii ka duushay baa lalihi waa inanoo markaasaa curad dee yacni bal adigu qiyaas telefoon haddii ay ku jiraan baynu laba hal telefoon baynu qaadaynaa markaa haddii ay telefoon ku jiraan waxaan jeclaan lahaa bal inaanu ka qaadno hallow hallow salaamu calaykum may maqlaysaa magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa walaal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa walaal maxaa cabsi guud walaal yaa walaal waxaan ka su-aalaya magaalada Balbada okay waxaan ku weydiiyey hee barnaamijka magaca qayb galama waxaad ka helaysaa youtube-kana waad ka helaysaa waxa la yidhahda magaca halkaa ku qoran shaanshada dhinaciisa midigta xagga sare ee la yidhahda isi raaca af soomaaliga haddaad youtube-ka somali challenge gasho waad ka helaysaa inacab haa maxamed xuseen aley ay dhalay goodabes ha reebrco reebrco so alxamdulilah maanta magaalo laguma negi alxamdulilah nabadgelyadeedu way noo wanaagsan tahay soo maaha insha allah insha allahu tacala amirkaasu baa inugu wanaagsan walaal waa yahay youtubekaad ka helaysaa barnaamijkan isaga oo wada dhanna taleefonka ugu dambeeya ayaynu qaadaynaa hallow walaal magacaa halkaad ka soo hadlaysaa hallo walaalo magacaa halkaad ka soo hadlaysaa walaal waxaan kasoo hadlayaa nairobi kenya magacaygu waa aweys xasan maxamed haye walaal maxaad aanu kaa caawinay walaal amaad nagala qeyb qaadanaysaa walaal aweys
الله يعيشك ولال أدينا إلهي وخير قبها كسي ولال إلهي مرددا أنا كوف الله يعيشك واد معتن تاي ولال وحن هل كان كسوق بجبيننا برنامج كني مانتا أو أكل سعتين سوما تلفيشين عالجة سومالي كنا برنامج كي إسراع بسومالي إن فرصة ما يقان يا فرنا إن إنجنير سعيد إيه أنا جو عبد قود بس وحن مانتي إنك جتجينا أو أي مقرن ساي مان أربعة كذا بايو كلن حيصله